سورة نور. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أدبن يدين سلام يا أصحابتي إذا بخرنا بركة سنة مدشن فيس فول دكانة أنا أصحابتي كنا هملك سودني ده على ده كتشوك تامبا إن وأنا قامري محرم وادي يوسف إذا الله وحن دوني عاوة أنا من دوني بيني وقت بدن aan si ku si jiro waxaan doonayaa bal inaan caawo in yar ka niraahno anagoo kooxa doonayno hablaha qayb ka mid ah hablihii dhalinyarada haye reebarco inaanu bal halkan aanu fakarkayga ka soo jeedino dhaliisha dhaleecaynta fadeexada iyo magacdilka foosha xun leh ee uu mas-uulkayagii mudanahayagii gobolka barsaabkayagii burco ramax uu jeediyey isla jeerkaana uu ku cambaareeyey sumad foolkana uu ku dhigay hablihii burco iyo hablihii togdheerba isagoo de muuqaalo fool xun duubaya uu leeyahay hadallo aan suurtagalahayn afka mas-uulahayna ku hadlaya oo leh hablo reer burco macnaha hablo reer burco baa jira hablo wax fool xun uu ku sheegaya uu leeyahay hablaan hagaagsanayn hablaanu xumaan ku qabannay xataa dee anagu ma aaminsanin inay jiraan hablahaasi kasus annagii hablihii magaalada ah oo joogna oo ka warhayna haddii xataa qof xun yahay ma wada qabato dee magaca hablaha burco oo dhan ma qabato ayaan leenahay waa waxaana geyn waa waxaan noo dhaweyn waa waxaanaan shaqo ku lahayn waa sumad fool xun dhaleecayn cambaarayn iyo waxaana qaban uu nagula kacay mas-uulkaasi malay maqlayaa horta codkayga mala maqlayaa codkayga haddii la maqlayo waxaan doonayaa inaad haa ii soo qortaan malay maqlayaa haddii maqlaysaan haa ii soo qoraa waxaan doonayaa haddii ay maqlaysaan inaad haa ii soo qortaan aliya isag haa bal haddaba anigoo aan keligay ahayn dhalinyaradii burco hablihii burco intiimka hadda aan isku goob ku sugannahay ayaan doonayaa bal inaan iyagana aan fikirkooda idiin soo gudbiyo in nama qabato iminka iyo hadda iyo hadhow iyo mar kaleba waanu leenahay nama qabato waa waxaanu uga garfadhino waxaanu gogol ka leenahay waa waxaanu ka hadlayno waxaanu ka waxaweyaan afiyo adinba ka geysan karayno oo waxaan maxkamad islaamiya xitaa la tigsan karayna afka mas-uulkayga ka soo yeedhay ma odhan karayo dee dad wanaagsan waxa weeyaan waan wada wanaagsanay ma odhan karayo bilaadanku ma wada wanaagsana laakiin magaca guud inuu nagaga shaambadeeyo oo naga fool xumeeyo oo naga dilo ma doonayno namana qabato waa waxaan ka xunnahay waa waxaan suurtagal ahayn waa wax af aabe af adeer af walaal af waxa weeyaan mas-uul intaba ka weyn garabkayga waxaa fadhida juweeriya kusoo dhawowidan alle holdigan bismillaahi raxmaan raxiim horta waxaan leeyahay dee wax kale xamu soo fadhin umaanu soo fadhiisanin caawa waxaan usoo fadhiisanay dee waa u wada jeedaan walaashay baa idiin sheegtay waana waxaan aada uga xunnahay waana waxna damqay waana hadalna taabtay hanana taabtay hadduu anagoo kaliina taaban lahaa maanu ciir maanu qabneene sharafteeda iyo sharaftii waalidkee iyo sharaftii ciddaanu kasoo jeednaba meel lagaga dhacay oo hablo xunna lagu tilmaamay oo mas-uulkaygii maxay toolay maanta nagu sheegay yacni dee waxaan idhahna anagoo afkaygaanaan u quuray ninbe dee wixii kasoo yeedhi waad helaysaano waa qorantaho way duubantaho waa maqlayseene waxaan horta anigu odhan lahaa oon uga jawaab bixin lahaa oon maxay toolay maxaa la idhaahdaa dhawaaq dheer ku leeyay hablaha tog dheer dee maa iminkoo keliya maxaa la idhaahdaa kuma koobna iminkoo keliya uun
imikoo kaliya ma lihin maxaa la yidhaahdaa dee hablaha ugu sitaanu nahay haddaanu nahay mandaqadan Soomaaliland geeskeenin waxaan leeyahay xitaa dowladdii Soomaaliya ayaan hablaha ka suntanayn oon maxay toolay ma laga yaqaanay oonu sharaf iyo karaamo iyo cisiba lahayn oo maxaa la yidhaahdaa aanu kaga suntanayn hablaha kale mana aha maanta wax naga qabta iyo wax naga kaageya iyo waxaanu kaa maxaa la yidhaahdaa aanu kaa kaa maqlayna iyo waxaan kaa dhageysanay toona ma ahan waxaan leenahay mas-uul maxaa la yidhaahdaa waxaa tahay dee waxa la yidhi guriga waxa la yidhi usrada markayn faamiliga nahay qofka u horeeya qudwadda u ah ama albaabka u ah ee kudayashada u mudani waa aabaha maanta waxaanay ninkan ku hiirsanaynay ninkan wax badan ka sugeynay mana nagama kaa geydo maanta adigoo 3 bilood nala jooga inaad tirahdid hablo xun baa tihiin sukaayo wada qaadid malihin waan wada wanaagsannahay mid xun weyn ugu jirtaa ta xun ugu jirta inaad magacaawidid oo tirahdid hablaha qayb ka mid ah xitaa haduu yidhahdo waxba maanu nahneen oo waxba maanu kasoo qaadneen waayo dee qasalad guri xaafad kasta iyo guri kasta iyo bulsho kasta iyo wadan kasta dad xun bay leedahay ummad xun waan wada leenahay inta xuni ma aha inay inta wanaagsan ku dultumato oo nalagu dul istaajiyo ma aha in dacsada aad naga dhigatid ma ahan hablo sharaf labaanu nahay hablo karaamo labaanu lahay waalidkayga karaamaysan dadkan ku sii jeednaa karaamaysan annaga karaamaysan ceeb ma lihin kaama geyno nagama kaa qabata inaad nagu tiraahdid hablo xun baa tihiin dhacdadan maanta ka dhacdayna kii maanta media soo istaagi lahaa ee ka falanqayn lahaa ma tihid ee waxaatay kii hoos u qaban lahaa ee ceebtiisa qarsan lahaa haddii wixii ka dhacday oo amni xumo meeshii ku timid oo hawshaadii gabtay maaha annaga inaad nagu ceebayso nagu tumatid hablo kaliin lama qaadanna waxa dhacay magaalo waa maqlaysay dad waa maqlayay cid walba waa ogeyd caruur yarar baa la qaatay inamaa la qaatay hablaa la qaatay masliha ahaadan waxa la qaadanayay hablo waana loo hayaa xaqiiqadii dhakhaatiirtan joognaa annagaa joognaa hablahan ila jooga maanta aadna aadan wax halkan joogta wayn soo marisaa dhakhaatiirta joogay ku jirtaa jaamacadahan wada joognaa waan ognay waxa dhacaya waa tiina loogu keenay dadan caafimaad qabin bay haayeen hablaha annaga kuwa faamiligaygaba ku jiray been lama samaynayo ma aha wax been ah wax malaawaalana ma ahan annagaana aragnay waxay aad aragtid baana xukunka laga qaataa waxayd maqashid lagama qaato waxaan leenahay waxba hadalka ku dheeraan maayo waxaan leeyahay nagama kaa qabato waanan hadday maxay toolay dhawaaq dheeray ku gaaban ba halkeen kula tigsan karayna hadday mid islaamta sharci islaam tahay iyo hadday ku dowlad tahay iyo hadday ay ku maxaa la yidhaahdaa ku oday dhaqameed tahay waan kula tiigsanayna oo kaaga hadhimayno mid naga ka qabatana ma ahan wax mas-uul afkiisa kasoo yarina ma aha waxaad maxaa la yidhahdaa maanta lagaa filiyana ma ahan waxaanay horta malay maqlaya waxaanan leeyahay mudane anagu ku caayimayno waxba ku oranmayno waayo waxa la yidhi maxaa la yidhaahdaa madaxweynahaagu haddii kurta kaa jari waa loo dhigtaa maya lama yidhaahdo waad noo talisaa guddoomiyahayga baa tahay sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay adaa maanta taadigaba anagu tayadii maanu gabin kuma caayino waxba ku oranmayno xaqayga siisi aanu kaaga qaadas kaaga soo qaadan lahayn waanu naqaanaa waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nuseeba Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan ku jirta, Mariyam Xurmaan Yuusuf ka yihiin asxaabta. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo, laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Mid waa midda